بسم الله نجريتين بيولوجي ان شاء الله يونت 1 تريجونومينيرا وحنو كهالي دونا فصلدا اما هيراركا بمناجكا الصوماليات غارهان جريتينكا اما فصل كلابات دوسيا سارة عطبكي سكوات ولوغم عابو تريجونومينيرا انتانان عشر كو قد قلين وانان كو ديرانين وحان بل صوهر مريي ترمونولوج بحين وكواسو صومالة قديم اريقا بني ريفيشن وادكو اركارتو ريبرودكشن كشابتر كاينتو صعودو دان بلان كلا دان بلان قيبسن عنها كونتشوغيشن واساقنا قيب كميدا ريبرودكشن كو حلقودها دولاليس spore formation spore wa bot ama bus formation wa samin bot samin formation kam habke unefsato munera bacteria markan galno la dhaho aerobic respiration neefsasho oxygen leh anaerobic respiration neefsasho aan oxygen lahayn en mid saddexaad ay jirto la dhaho facultative anaerobic oo macnaha oxygen u baahan karta een markii la aado nutrition ka habka wuxuu qoodato wax loo kala qaybiyaa autotrophic oo ah isqoodiye iyo heterotrophic oo diye ah autotrophic waa habka ay dhirta u qoodato heterotrophic waa habka ay animaliska ama xayawaanku xuquutaan kala wax markii wax qoodanayso parasite inuu noqon karto dulan oo ah ku dulmoole iyo mararka qaar oo ay noqon karto saprofayd oo ah baqti ku baxay ama baqti ku noole markan sii galno casharkeena waxaa buuga ka bilaabanaya General Characteristics of Monera dabeecadaha ama astaamaha guud ee lagu garan karo boqortooyada Monera een astaanta koowaad waxa waaye the unicellular waa hal unug leh microscopic organism waa noolayaal lagu arko weynayso some are single cells qaarkood waa hal unugyaal well others halka kuwa kalena are colonial ee koox koox ama gurgurub yihiin they have varied body shapes shaqliga ama muuqa jirkoodana way ku kala duwan yihiin astaanta labaad they are prokaryotics waa kuwa prokaryotics ah een maxaa la yiraa prokaryotics daadiya nuclear membrane xubuudkoodu is not enclosed ma ku dhaaran with a nuclear membrane xubku ma dhaarna erega pro waa before nucleus ama before nuclear membrane een qodobka saddexaad they have cell wall waxay leeyihiin gidaar darbiyeed but laakiinse not made up of cellulose oo meerah ah kama sameysna cell darbiyeedkoodu instead of halka ka sameysmi lahaa wuxuu ka made up of wuxuu ka sameysan yahay maadada la dhahay murniintaas oo ah nitrogen containing polysaccharide ama sokor badan oo ka kooban nitrogen qodobka afraad they are few organelles waxay leeyihiin ximna yar markii loo fiiriyo seelkooda la fiiriyo organelleska ku jira way yar yihiin maxaa ka maqan kuwa soo socda they are not membrane bound xub wareeg ma laha nucleus oo ku wareegsan qodobka midka kale ka maqan mitochondria are absent mitochondria oo ah organelleka energy-ga soo saara ama tamarta bixiya ama power house of energy lagu magacaabo ma lahan qodobka shanaad most of them badankood are heterotrophic waa isma quudiye feeding waxay u quutaan saprophytically oo ah baqti ku bixi or parasitically ama dulan ahaan some qaar ayaga kamida autotrophic waa isquudiye
qodobka ku xiga reproductionka ama tarankoodu waa ismostoli badana asexual taran jinsi la'aan ah ayuu ku dhacaa through binary vision asagoo sii marinayo waxa la dhaho binary vision oo ah dolalis. Most and habka neefsiga markaan fiirino most of them badankood anaerobis waa oxygen and uma baahna ama but some are respire aerobically kuwa kalena oxygen u baahan yihiin qaarkood. Qodobka ugu dambeeya astaamaha most dhaqaaqooda most of them badankood move way dhaqaaqaan by use ayagoo isticmaalaya faalajeela ayay ku dhaqaaqaan. Classification of Monera abla ablaynta Monera. The kingdom Monera boqortooyada Monera is divided waxaan u qaybinaynaa into four phyla afar group ama afar phyla afar bah. These phyla kuwaasi waxay yihiin kuwa soo socda. Bahda koowaad lagu magacaabo ama qaybta subdivision kingdomka oo lagu magacaabo iyo bacteria magaceeda kalena la dhaho true bacteria ama bacteriyada runta ah. Cyan bacteria waa midda labaad. Blue green algae ayaa laha. Archaea bacteria waa midda saddexaad. Magac kale qaadan karto waa maado sun ah oo wax ku sameysay leedahay oo mitochondries la dhaho. Procolor bacteria waxay leedahay magac kale loo yaqaano prochlorophyta oo faytaha dambe oo dhir ay ka shaabahdo. Although inkastoo there are important difference among these four groups of organism inkastoo farqigoodu muhiim yahay kuwaas each group shares enough similarities with other kuwa kale mid kas group kasta kuwa kale wuxuu la wadaagaa sinaan ama waxyaabo isku mid ka yihiin to allow them so ugu ogolaado to be colored bacteria si ay bacteria ugu wada tirsanaadaan or amasa one cell prokaryotic kuwa hal unuglayaasha ah ee lagu magacaabo bacteria iyo sida lagu kala garto bacteria sidee ku aqoonsan karnaa how identifying bacteria bacteria sidee lagu gartaa bacteria can be identified bacteria waxa lagu garan karaa lagu aqoonsan karaa by using the following description ayadoo tilmaamaha soo socda la raaco waxaa laga fiiri karaa cell shape muuqaal cell kooda ama unugooda bacteria oo lagu kala magacaabo rod sphere iyo spira mid kastaana magac kale uu sii leeyahay rod shaped bacteria spherical bacteria aa kale waxaan ku magacaabnaa cox spiral shaped kale waxaa lagu magacaabaa bacteria waxaa lagu magacaabaa spirelia spirelia halka singularkiisu uu ka yahay spirulia. Gidaar darbiyeedkan ka fiirinaynaa si aan u kala garano bacteriyada the chemical of bacterial cell wall ee gidaar darbiyeedka can be studied kaasoo lagu soo bandhigay ama lagu barto by means of method hab lagu magacaabo Gram's staining which is named after kaasoo oo magacaabo Edith Schindler hindisihii the Danish physician Hans Christian scientistaha magaciisu yahay Gram ayaa soo waxaana waaye Gram's staining consist of two dyes laba ayuu ka kooban yahay dyes crystal folate ah mid la dhaho barbal ah midabkiisu iyo zafranin oo ah red oo guduud ah ama casaan. Bacteria se ku dhaqaaqda bacteria movement we can also identify bacteria waxaan kaloo bacteria ku kala saari karnaa by studying anaka barana how they move si u dhaqaaqaan some bacteria qaar kamida bacteria ama germiska are propelled by means one or more flagella waxay ku dhaqaaqaan hal ama wax ka badan oo flagella waa adimaha adalash kuwa kalena lash ay sameeyaan snake oo spiral forward ama wax yar ay horay sida maska camal u socdaan still others halka kuwa kalena gleam slowly among layer halka lakab ay ku xogaa ku xamaartaan slime like material kuwaasoo macnaha wax yar oo sii xamala they secrete themselves the anisoda ayay ku socdaan
others kuwakala jira they are some bacteria that do not move bacteria are totally dhaqaaqin way jirtaa habka ay wax ugu taan bacteria ama monera nutrition of monera Monoerans have the following modes of nutrition. Monoero wuxuu leeyahay hababka soo socda ee quudasho waa qodobka koowaad oo autotrophic ay u qudhi mararka qaar. Monoerans that trap waxay dabaan the energy tamarta of sunlight ee ilaaska in a mara si la mid ah similar to the agar a golet kuwaas waxaa ku magacaabnaa ugu yeernaa phototrophic autotrophic examples of phototrophic autotrophic include waxaa ka mid ah afarti qaybood aan soo marnay labada qaybood ka mid ah cyanobacteria iyo some photosynthetic eubacteria monerans that live in cunol in hash environment deegaanka macnaha oo hashka ah ama waxyaabaha wasaqaysan obtain the energy from waa cuntadoodu waxay ka helaan in organic molecules isku dhis inorganic ah kore lagu magacaabo kuwaas qaarkoodna waxaa lagu magacaaba chemotrophic autotrophis habka labaad ee quudasho waxaa la yiraahdaa heterotrophis waa isma quudi mana bacteriyada badankood obtain energy tamar waxay ka helaan by taken ayagoo qaadanaya in organic molecules isku dhig inorganic ah oo isku dhis organic ah then breaking down kuwaas oo burburiya and absorbing them jirkoodu haddana uu dhuuqo these bacteriyadaas aa kore waxaa ku magacaabnaa chemotrophic heterotrophis most bacteria badankeed as well as most animals sida xayawaanaadka kale waxaa lagu magacaabaa kuwaas oo kale ama waxaa u badanba chemotrophic heterotrophis ayay yihiin habka bacteria u neefsato respiration in bacteria oo monera like all organism sida noolayaasha oo kale oo dhan bacteria need a constant supply of energy waxay u baahan tahay tamar inay hesho to perform say u qabato all the life activities howlaheeda nolosha oo dhan this energy tamarta is supplied by waxay ka heshaa by process of ugu magacaabo respiration and fragmentation respiration oo gubidii ah energy ka helaysa seelka gudihiisa iyo fragmentation oo qamirin respiration maxaa la yiraahdaa is process waa hanaanka that involves kaasoo ku lug leh oxygen in la helo and breakdown of burburiyo food molecules waxyaabaha cuntada isku dhiska to release energy si tamar looga helo fragmentation ee isagana aan ahaan dhinaca kale markaa fiirino enable cells unugyada wuxuu u suurtageliya to carry out inay qaadaan energy inay helaan production without oxygen la'aantiis inay macnaha samaystaan hababka bacteria energy ku heli karto waa ama ku noolaan karto waxa weeye kuwa soo socda obligate aerobes oo ah kuwa iskoodaba aan ka maarmin oxygenta organism waa noolayaasha that require u baahan a constant supply of oxygen joogta ah si ay u helaan in order to life si ay u noolaadaan hadday waayaan ay dhimanayaan obligate anaerobes waxaa la yiraahdaa kuwa oxygenta aan totally u baahneynba asan bacteria waa bacteria qaar ka mid a that do not require oo aan u baahnayn oxygen in fact may be poison by it sida xaqiiqda ah way ku sumoobay ayay ku dhimanayaanba qaybta saddexaad waa facultative anaerobes do not require qaybtan uma baahna oxygen but laakiise neither are they poison or by this present mana ku sumoobaan mana macnaha u dhintaan hadday u joogto iyo haddays u joogin labadu waa iskula mid bacteria growth and reproduction bacteria habkay u kortaa oo u tarantaa when conditions are favorable markii xaaladda bacteria ee ku nooshaha mid xiise gelisa ay noqoto bacteria can grow way kori kartaa and reproduce way tarmi kartaa at austenation rates xaddi sare sometimes of bacteria qaar ka mida bacteria can reproduce waxay u tarmi karaanba as often as sida ugu badan every 20 minutes ayay ku tarmi karaan in nature sida dabiiciga ah the growth rate of bacteria is held by check waxaa hubinaya ama hubsanaysaa inay korto availability of food helitaanka cunto suurtagalnimada ee cunto ku heli karto and the production of waste product iyo macnaha ay qashinka iskaga soo saari karto
However, si kastaba ha noqotee, bacteria do reproduce way taranta, and they do so in number of ways, nambaro kala duwan ayay ku taranta, such as kuwa soo socda. Bennerivation ayay ku taranta hab la dhahay, horan u soo sheegnay erayga cilmi bixintiisa. When bacterium has grown, markay bacteria korayso, so that it has nearly doubled in size, xaddiga ayay badanaysaa, and it replicates. ayay isqeebisaa idis DNA and differs in half laba ayay iska dhigtaa produce iyadoo soo daynaysa marka two identical daughter cells laba unug oo macnaha identical isku mid ah this type of reproduction nooca taran sinan as waxaan ku naqaanaa binary revision because maxaa yeelay binary revision does not involve kuma lug laha the exchange wadaarsiga or amase recombination isku biirida of genetic information uma baahna idis asexual form waa hab jinsi la'aan ah of reproduction ee taranka the bacterium E. coli ayaa tusaale nooca undergoes taasoo u taranta binary revision Conjugation oo ah dolaalis ahaa type of sexual reproduction waa nooc ka mid ah halka spore formation dambaalid oo ka ahaana asagana. Conjugation waa dolaalis oo type of sexual waa taranka jinsiga ah nooc ka mid ah dada keris dhaca insam ee bacteriyada qaar ka mid ah which involves kuwa soo kulugle. The exchange is with arsiga of genetic information is with arsiga during intra-uterine conjugation along bridge of protein. Protein xadigeedu sare forms bidun ayaa ku samaysan and connect waxay isku xiraa two bacteria cells. Labada unug ee bacteriyada ayay isku xirtaa. Part of the genetic information baa qayb ka mid ah from one cell ayaa ka imaataa. Koled waxaa ku magacaabnaa donor. Bixiye aan is transfer waxaa loo gudbiyaa tuda ada seel unuga kale ayaa loo gudbiyaa unuga kale ayaa loo gudbiyaa kore lagu magacaabo recipient qaate through this bridge ayagoo macnaha u sii maraayo key spore formation waxaa lagu magacaabaa spore samaysan when a growth conditions marka xaaladaha bakteeriyadu become ay noqdaan unfavorable kuwa aan inaba xiise gelin mani bakteeriyada badankeed form waxay samaysmaan structure qaabismeed ayay samaysmaan kore lagu magacaabo spore one type of spore kored waxaa lagu magacaabaa endospore sformin wuxuu samaysmaa when a bacterium produce markay bakteeriyadu ku taranto ama ay soo saarto samaysanta dhe thick internal wall gidaar darbiyeed adag ee dhexe ee hoose that enclose kaasoo xiray this DNA disa and portion of this cytoplasm ee cytoplasm qayb ka mid ah bakteeriya oo aan ka soo sheekeynay ama boqortooyada monera maxay faa'iido leedahay iyo faa'iido darro waxaan ku soo gabagabeynaynaa casharkeena faa'iidadeeda iyo faa'iido darradeeda helpful bacteria and harmful helpful and harmful of bacteria helpful kan ka hormareynaa sidee macnaha faa'iido u tahay bacteria are used waxaa loo isticmaalaa in production wax soo saarka of wide variety of foods ee habab kala duwan ee cuntada and beverages such as the cheese, yogurt, buttermilk, iyo sour cream. Waxaa soo dhan ayaa la soo saaraa. Bacteria also used waxaa loo isticmaalaa in industry warshadaha. One type of bacteria, nooc ka mid ah bacteriyada, can digest waxay shida petroleumka ayaa laga soo saaraa, which makes them kuwaas oo ka dhigta helpful in cleaning up in lagu nadiifiyo smell oil bilska. Still others kuwa halka kalena have been useful ay waxtar u leeyihiin sanitizing in laga sameeyo drugs daawooyinka and chemicals waxyaabaha kiimikooyinka through technique ayagoo la sii marinayo qalab oo genetic engineering ah many kind of bacteria noocyo badan oo kamida develop waxay horumarisaa close relationship xiriir dhowaansho with other organisms noolayaasha kale which cause the bacteriyadu oo other organisms ama noolaha kale or both ama labaduba benefit ay faa'iidaan such relationship waxaa lagu magacaabaa symbiosis bacteriya khasaaraheeda ama faa'iido darradeeda some human diseases cudurada bini'aadamka ku dhaca qaar ka mid ah are caused by pathogenic bacteria waxaa sababta bacteria this include waxaa ka mid ah diphtheria oo gooracatada ah tuberculosis oo qaaxada ama TB-ga typhoid oo tifoga tetanus oo kujisada syphilis oo waraabowga misfiiratada kolera oo ah daacuunka bacteria
كوس وحي سابتا ديس ديسيس عدراداس in one of two general ways لابد هاب هاب كميدا هي كسابتا وكوان they may damage any داواعدو the cells unugeda and tissues in odayasha of the infected organism نوراها الچرن داركتا لسيطوسا by break لما يدو بربرونيسا إذيس living cells unugediisa to use for food انتهانو استعماليسا or amasa they may release waxay soo deysa toxin of bosin sun ayay soo deysa that travel through taasoo ku safarta suntaas the body jirka into bird ayadoo faragelinaysa with a normal activity howlaha caadiga ah of the host ee ku dul macnaha martigeliyaha ama shayga noolaha jiran ee ku dhacday study these questions su'aalahan qeex bal isku day inaad ku celiso oo macnaha ka jawaabto Describe قيح the four match fella of the kick down manner mid kasta qeex oo tacbeen macna compare is barbardic the three basic shapes of bacteria saddexda qaab ama saddexda qaab bacteria macna shebabkeeda is barbardic distinguish kala saar between autotrophic and heterotrophic monera monera autotrophic heterotrophic sida uu kala qooto bal kala saar between waxa kala saar kala saarta obligate aerobis an obligate anaerobis iyo facultative anaerobis oo ah saddexda hab ee respiration ku sameeyso describe qeex ben revision and conjugation isbarbardhigo mid kasta qeex list some ways hab kala duwan in which bacteria are helpful and harmful ay qatarna u leedahay faa'iidana u leedahay do you see bacteria in your life noloshaada cimrigaada ma aragtay bacteria ama siday rabtaba ku aragtid haday su'aashadu ma yahay go near lab sheebar kugu dhaw u tag aad ku mahadsan tahay soo xaadiritaanka fadlan adoo mahadsan please click below waxaad batoonada hoose taabo hadaad cashar ka hesho leegde hadii aad asxaabtaada la jeceshahay u baahan yihiin share si aad u hesho waxyaabo badan ee casharrada kala duwan uguna xirnaato channelkan subscribe deh hadii aad qabto su'aal ama comment ama wax kale na comment ku soo qor hadii aad rabto dhiirigelin nolosha booqo website kan emiri soo dhiirigeli hadii aad rabto duruus kale ee caadi ah wax barasho booqo Hill Academy wa macaanka biology chemistry ga ana leh ma salaad maxamuud emiri soo Soomaaliye nabad